boqorkii waxa uu booqday mid ka mid ah gobollada uu ku jiray oo aad u durugsanaa caasimada uu ka taliyo sii socod iyo soo socod kadib boqorkii waxa uu la kulmay oo dareemay xanuun badan oo cagihiisa soo wajahay maadaama uu boqorkii ay badan ma bixi jirin amarku markaa soo saaray xanuunkiisa ka dhashay wuxuu yidhi waa in waxa sac iyo lo' joogta oo dhan la gowracaa kadibna saantooda lagu gurlaa dhulka oo dhan waxa ay xukumo oo dhan si aanay mar dambe u dhicin in aniga iyo dadka kale dayacaga u xanuunaan iyadoo lagu dhow yahay in amarkii la fuliyo balse laga yaaban yahay kharashka iyo dhibtaas ay soo wadato ayaa mid ka mid a shaqaalihii qasriga boqorku ay tiri boqorow bal waxaad ka warantaa haddii itayma hal neef qallo aad adigu ka samaysto laba jaamood oo yaryar jaamso laba rajiin soomaaliya kaba laba karmood oo yaryar aad ka samaysato kadibna aad cagtaada ku daboosho miyaa xanuun dareemaysa wuxuu yihi maya qof walba inay tahay inu samaynayo jiri intaynu xoolo badan qalinahay waxay daba socotaa hadalkaa meecaad ee ah isbedelku adiga ayaa uu kaa bilaabaya qoyskiina ayaa ku waxaa jira